halkani waa xarunta ciidamada cirka ee Afisyoni, wana halkii saaka ilaa caawa ay ka socotay doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya oo bilaabatay barqanimadii maanta ayaa waxaa u tirtamayay 21 musharax. Wareegii hore ee doorashada ayaa waxaa isugu soo haray 4 musharax oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaake, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wareegii hore ee doorashada ayaa doorashadu waxa ay ku socotay jawi caadi ah, balse waxa jawgu isbedelay markii la gaaray wareegii labaad ee doorashada. Kadib markii la soo gabangabeeyay tirinta codadka, ayaa waxa xarunta ay ka socotay doorashada uu noqday jawgeedu sida tan. Waxaana 183 cod helay madaxweynaha haatan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu helay 97 cod. Ku tartamaya 3 musharax waxay noqotay sida soo socota. Musharax madaxweynihii hore Shariif Axmed Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 46 cod. Musharax madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 97. مدن محمد عبد الله فرماجو وبهالي بقول سيديتني أفر صاد راجت راوي أروح intaas ka dib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay xilka madaxtinimada Soomaaliya uu tartamayay, sidoo kalena wuxuu ummada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha 4 sano ee soo socota ee Soomaaliya ay yeelatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hambalyo wada dheer oo maxaa ku jira dimuqraadiyadda xaqeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gabagabowday. Hawl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Wadadii dimuqraadiyadda ayaanu soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taradiisa in si dimuqraadi ah la isku weydaarsado, ayayna soo gaarsiisay. waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed inuu Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore oo isna la tartamayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud wareegga ugu dambeeyay ayaa isna halkaas ka hadlay, wuxuuna ummada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay madaxweynahan cusub ee la doortay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadalo qiiro leh halkaasi ka soo jeediyay, wuxuuna sheegay in uu u gargaari doono bulshada rayidka ah. فاطمة شق عبد الله هادن كالسن تي في مقدشو.